kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhageystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkeena iyo muuqaalkeena idiin soo gaarayo idil ahaantiin waxa aad ku soo dhawaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka raadiyo TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho markale tii aragti wanaagsan saaxiibayaal toddobaadkan barnaamijka la hadal dhakhtarka waxa uu idinkaga imaanayaa isbitaalka Maama Aamina General Hospital ee magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Darkile barnaamijka toddobaadkan isbitaalka inta aynu ku suganahay waxa aynu ka soo warrami doonaa guud ahaan waxqabadka isbitaalka waxa aynu la hadalnay qaybaha kala duwan ee dhaqaatiirta isbitaalka howlgashay soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka isbitaalka ka shaqeeyo waa Maama Aamina General Hospital waxaan qaabilsanahay dhanka shaybaarka subaxdii waxaan soo galnaa 2 saac subaxnimo 10 saac oo galabtiina waan ka baxnaa shaqada waxyaalaha aan baarnaa waxaa kamid ah dheecaamada jirka sidoo kale waxaan baarnaa sida saxarada oo kale iyo kaadida oo kale waxaa kaloo fiirinaa sidoo kale sokortaan fiirinaa cholesterolka sidoo kale mashiinadan isticmaalno waxaa kamid ah biochemistry machine ELISA machine iyo maxaan lahaay microscope biochemistry waxyaalaha aan ka baarano oo waxaa kamid ah sokorta oo kale dheecaamada kiliyaha waxaa kaloo baarnaa wadnaha biochemistry ku fiirino sidoo kale mashiinkan isticmaalno kale waxaa kamid ah ELISA machine asagana waxaan yani ku baarnaa hormoonaadka ragga iyo dumarka sida prolactin oo kale dheecaanka oo naasaha oo kale asagana ELISA saasan ugu baarnaa microscope waxaan ku fiirinaa sida saxarada oo kale iyo kaadida oo kale semen analysis waan sameynaa oo shahwada raggana waan fiirinaa asagana waxyaalaha aan qabano intaas ugu muhiimsan waxaan joogaa isbitaalka Maama Aamina General Hospital waxaan ahay doctorayso qaybta haweenka waxaan u qaabilnaa qaybta haweenka waxaa qaabilaa haweena kala duwan yani haday ahaleed haween haday uurey tahay uur leedahay xaaladda cunugeeda iyo sidoo kale waxyaalaha ku iman karo la socona sidoo kale waxaa qaabilsanahay hooyada markay dhashay kadib xaaladeeda iyadana in la socdo hadda maanta waxaa nala joogto hooyo uur leh waxaa sameynayna computerka waxaa lagu ogaadaa waxyaalo badan waxaa lagu ogaadaa in bilaha cunuga uu jiro sidoo kale xaaladda caafimaad ee cunuga iyadana la soconayna waa yani maamo markaas isbitaalka la socotay oo in badan noo imaado oo xaaladeeda aan la socono sida ujeedeen marka cunugeedana aad u fiican yahay waxa caafimaadkiisa wataan maasha Allah oo kusoo dhaweynayna bulshada Soomaaliyeed inay kusoo dhawaadaan isbitaal Maama Aamina General Hospital markale tii aragti wanaagsan ismaqal wanaagsan saaxiibayaal barnaamijka la hadal dhakhtarka raadiyaha TV-ga Shabeelle waa barnaamij toddobaadle ah toddobaadkiiba dhakhtar ayaynu ku marti qaadnaa si bulshada markaas aynu u gaarsiino waxqabadka goobaha caafimaadka iyo sidoo kaleeto talooyinka dhaqaatiirta waxaanu kolba ku casuunaa dhakhtar si ay markaas idinla wadaagaan macluumaadkaas si aynu ka soo sheekayno barnaamijka toddobaadkan daawadayaal waxa uu idinkaga imaanayaa isbitaalka ama xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Maama Aamina General Hospital waxaana marti inoogu ah barnaamijka mahada ka gaartay Dr. Ibrahim Macalin Cabdullaahi oo ka howlgala isbitaalka Maama Aamina sidoo kale dhakhtarku waxa uu isbitaalka u qaabishan yahay cudurrada guud dhakhtarkaas ayaa barnaamijka daawadayaal marti inoogu ah oo aynu kana wareysan doono waxqabadka isbitaalka iyo mowduuca aynu maanta u durxulnay barnaamijka ee ah dhiikarka isbitaalka Maama Aamina Hospital maxaa qabtaa horta sida ognahay Maama Aamina General Hospital wuxuu ku yaalaa degmada Darkile isbitaalka qaybo kala duwan uu leeyahay waa isbitaal general sida isbitaalada Muqdisho ku yaalo kale qaybta internal medicine ee cudurrada guud aan Dr. Ibrahim ka horgala sidoo kale qaybo kala duwan uu leeyahay sida OBGYNA qaybta oo hooyada iyo dhallaanka oo dhaqaatiir kala duwan oo joogaan sidoo kale qaybta pediatric oo leeyahay adii isbitaalka qaybta caruurta isbitaal general waaye oo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ama isbitaalada laga heli karo waa gartay isbitaalku maadaama ay bukaanku u badan yahay numberka isbitaalada bukaanada ugu badan oo qaabilo xanuunka ugu badan
qaybaha kala duwan way kala duwan yihiin waxay ku xiran tahay qaybta bukaanada ay imaadaan mar walbaba qaybtayda ani hadda aan joogo internal medicine-ka most popular macnaha cudurrada ugu badan ee imaado waa cudurro la xiriira qaybo kala duwan waxaa ka sheegi karnaa sidoo kale macaanka ama sokorta cudurka loo yaqaano dhiigkarka iyo cudurrada respiratory-ga cudurrada respiratory waxaa loo jeedaa neef mareenka macnaha hawo mareenka cudurradaas waxaa mostly inta ugu badan ayaga noo imaado dadka ka cabanaya asmada neefta oo kale dadka qaarjeexa iyo waxa la xiriira qabo so qaybaha internalka most waxaa ugu badan cudurrada dhiigkarka oo soo laalaabta macnaha kaysaskooda aada u soo laalaabta sidoo kale sokorta aada u soo laabta marka cudur inta ugu badan kaysaska waa laga helaa isbitaalka kays ayu kays waa laga helaa sokorta iyo dhiigkarka waa cudurrada aan dabar go-a lahayn bukaanku aysan ka raysan doctor Ibrahim ahaan ma la socotaa bukaanadaas xaaladooda bukaanadaas weliba jaanis waxaa siinaa maamaamin hospital gaar ahaan isbitaalkan wuxuu jaanis siiyaa ma aha maalin walba markay soo laabtaan lambar lagama qaaday waxaa loo sameeyaa 3 days walba inay soo booqan karaan qofka dhiigkar qabo iyo qofka oo qabo sokorta oo kale macaanka soo jaanisadaas inay leeyihiin hal mar noo imaadaan and then maadaama cudurka lifestyle uu yahay nolosha qofka uu la socdo waxaa isbitaalka jaanis u siiya dadkaas oo kale inuu la socono heerarkooda kala duwan dhaqaatiirta noo joogto kala duwan aad ay ula socdaan daawooyinka ay qaadanayaan cuntooyinka ay cunayaan waxyaabaha aad loogu taxadiraa isbitaalka waxa uu magaciisa ka mid ah inuu haweenka uu aad ugu janjeero baahiyoodii idilma ka helaan isbitaalka qaybta haweenka dhaqaatiir kala duwan noo joogto haddana doctoresa noo joogto so qaybaha kala duwan ee obviously gayna laga heli karo dhan waa laga heli karaa gynecology-ga labadaba waa laga heli karaa obviously gaynahaba waxaa laga heli karaa oo kale isbitaalka qaybta oo saalad ha ahaato oo obiska qalliinka haddii loo baahdo waa laga heli karaa haddii loo baahdo ultrasonki iyo qaybihii uurka jirka lagu baari lahaa hooyada dhallaanka waa lala socdaa so hooyada maalinta pregnancy macnaha uurka ay qaado ilaa ay ka dhalayso taxadirka ugu baahnaado dhan isbitaalka waa laga heli karaa antenatal care-kaasi ma antenatal care waxaa dhan fursad u siisiin inay hooyada uurkeeda xaaladeeda ay la socdo waayahay intaas marka aan uga imaano isbitaalka hordhiciisa waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo mawduucan dhiigkarka waa mawduuc inta badan soomaalida iyo adduunkaba maaragta markaasi ka jira haddana mararka qaar la isku xanto ama la isku caayo mararka qaar waxaad maqlaysaa warkan dhiigkar oo ayaan laga xanaajin macnaha waa xanaaqiisa saa'ida madax xanuunkiisa badanaa lagu leeyahay bal horta marka hore dhiigkar muxuu yahay doctor horta cudurkan fahanka ka haysana Soomaali ahaan iyo sida anaka bahda caafimaadka dadaan u naqaan way kala duwan yihiin farqi weyn u dhaxeeyo sababtu waxay tahay bulshada marka la tacaamushid ama qofka xitaa patient iyo bukaanka marka qaabilaysid waxa gudihiisa ka guuxa uu ku sheegay iyo waxa ay dadka aaminsan isku mid ah qofkan wuxuu ku leeyahay aniga dhiigkar qaba maadaama dhiigkar qabo xanaaqa ay dhibay bis waxaa laga yaabaa inuu daawo qaadan inuu wax kala sameeyo horta dhiigkar maxaa la dhiigkarka sidiisa waxaa la lahaa qofkan wax kale ma aha dhibaatada haysato waxaa waa cadaadiska dhiiggiisa oo kordhawa that means waxaa waaye qofka markii cadaadiska dhiiggiisa la cabirayo normal wax oo normal blood pressure la dhahay BB-giisa marka la cabirayo normal blood pressure wax la hayaa jiro normal blood pressure qofka caadiga ah oo dhiigkarka aan qabin waxaa laga rabaa 128 macnaha dhiig wuxuu kala leeyahay labo systole iyo diastole waxa la systole waxa la kan kore diastole kan hoose la so normal qofka caadiyan oo aan dhiig kar qabin waxba kala qabin jirkiisa caafimaad qaba waxa loogu talagalay 120 hoosna waxa loogu talagalay 80 so normal dhiig kar marka qofkan hypertension qaba ama dhiig kar qaba macnaha waxa jiro waxa la bir hypertension macnaha hypertension ma gaarin laakiin dhiig kar uu ku socdaa wadadiisu ku socdaa waa qofkaas laakiin qofkan goorma dhiig kara waxa waaye hypertension waa qaba sidee isku dhiig kara hypertension waxa dhiig kara qofkan dhiigiisa qaybta systole markay ka badato ama ay la ekaato 140 qaybta kore qaybta hoose ee dhiiga diastole la dhahan ay noqoto 90 that means farqi arki kartaa hadaati hoos waxa laga rabaa 80 hadda 90 ay ka badatay ama gaartay kor hadaati waxa laga rabaa 120 hadda waxay gaartay 140 so marka qofkaas waliba hal maalin ma dhigi kartid tusaalaan maanta anaga hadda isbitaalka waxa sameeynaa qaabka u shaqeynaa waxa oo noo imaado qofka maanta uu noo cusub yahay dhiigiisa cabirnay wuu kordhabay tusaalaan sababo badan keeni kara waxa laga yaabaa qofka inuu soo lugeeyo waxa laga yaabaa qofka inuu cabaar imaado so isla markaas diagnose waxa la macnaa ilaa wuu qabaa lama dhihi karo waa in saddex maano kala duwan aa samaysaa waa in marka qofku go'aan ka gaartaa sidoo kale qofka markuu ku imaadana nasa aa dhahdaa xoogaa 5 minutes 6 minutes uu ku nastaa kadib aa ka cabirtaa
markaa saddexdaas maalin kala duwan iyo history taking waxaa ka wada macnaha qofka xaaladiisa iyo wuxuu ka cabanaya iyo soo ahaan jiray sababta cudurkan silent killer waa macnaheedu waxaa waa aamusnaanu qofku dila wax calaamad ma soo muujinaa hal mar inuu wixii dhan soo muujiya laga yaabaa qofka inuu qabay in kale ma ogo dadka qaar waxaa arkay ayagoo iska joogo oo iska shaqaysana way dhacaan dhiig karaa ku dhacay gacanii lugaa dhacdaa lagu dhahaa sax soo marka silent killer maadaama uu yahay waa inay dhaqaatiirta qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka aad ugu taxadiraan waxaa sheegtay dhiig kore iyo dhiig hoose oo nambaro kale dadkana daawanaya dhiig buu u yaqaanaa see u fahansiin karnaa dhiig kore iyo dhiigka hoose kaas waxaa laga wadaa waxaa jira qalab lagu cabiro dhiigga bb aa lahaa so waa kan gacanta lagu cabiraa bulshada aad ay u wada yaqaanaan farmashiyaasha isbitaalada dhan waa laga helaa kaasaa wuxuu sheegaa labada heer ee dhiigga maadaama waxa meesha maraya cadaadis lagu sameynaa veniska kaasaa wuxuu soo qoraa marka qofka dhiiggiisa kore iyo dhiiggiisa hoose so bb-giisa kore normal waxaa laga rabaa 120 systolka diastolkiisa hoosena 80 aa laga rabaa marka intaas uu ka bad sida hadda aan sheegnay oo 140 90 hoos u gaaro oo ka sii bata hypertension ama dhiig kar loo yaqaan inta adinka aan leeyahay muxuu calaamadaha ku dareemi karaa qofku inuu dhiig kar qabo calaamado badan ayaa jiro kuwa qaarna wuu soo muujiyaa kuwa qaarna ma soo muujiyo horta rabaa kuwa medicalkiina ogtihiin medicalkeena oo dadka qofku uu iska arki karo ayaan rabaa ha qofka waxyaabo badan iska arki kara waxaa ka mid ah safiir headache waxaa loola jeedaa madax xanuun zaa'id madaxa qofka zaa'id u xanuunaya sidoo kale qofka waxaa laga yaabaa inuu sameeyo blurred vision waxaa la dhibal u arkaa waxa laba ay noqonaysaa so qofka laba u arkaa mararka qaar qofka wuxuu dareemaa wareer dizziness aad inuu u wareero so cudurkan calaamadaha ugu badan lagu arka calaamadahaas waa so waxyaabo kale oo calaamado iska yaryar oo qofka madax maanta xanuuno waxyaabo oo keen way jira laakiin horta cudurkan laba qayb waa asaa waxaa laga hadlaa primary hypertension iyo secondary hypertension primary hypertension iyo secondary hypertension waxaa loogu bixi midna macnaha wax sababa la yaqaanaa midna wax sababa lama yaqaan primary hypertension qofkan uu ku imaaday wax walba ka baartay wax sababa ma taqaanin macnaha wax sababa maxaa ula jeedaa history taken ka qaaday macnaha waa wareystay baaritaanna u diray wax sababa ma la yaqaan dhiiggiisana uu kacsan that's called primary hypertension Allah secondary hypertension waxa laha uu ku imaado qofkan bb-giisa cabirta high waay dhowr mar ku celisa high noqday maalmo kale ku celisa high noqday baaritaanna u diray due to cause kala keen macnaha su'aalahan kelidu ku xanuunsan renal disease oo qaba oo kale qaybahaas oo kala duwan oo dhan markii la ogyahay qofkan cause u keenay macnaha waxa u keenay markii la ogyahay secondary hypertension Allah so marka waxaa jiro noocyo dadka ay qabaan oo dhaqaatiirtan badan ay ku kadismaan kadis waxaa ka wadaa qofku ku imaaday markuu xaafadiska imaanaya wax calaamad oo hypertension oo isku ogaa ma jiro tusaale qaybteen internal ku soo boqdo oo kale wuxuu ka cabanaa waxyaabo aan la xiriirin hypertension oo field kale waa imaanay bb-giisa cabirtay 160 hoosna 70 camal ama hoos 90 camal sida ognahay qofkaas wuxuu ku jiraa fieldigii hypertensionka laakiin kaas waxaa la dhahaa dadka qaar oo noocaas waxaa jira wax qaba la dhahaa white coat hypertension macnaha dharka caday ka cabsanaa laabkoodka ka cabsanaa so marka isla marka inaad diagnose ku gaarto oo dhahda daawaha loo qoro rarac ku orod waxyaabaha in la hubiyo loo baahan waa sas buu ka qaado waa wax caambo dad qaar oo dhacaa jira xitaa bb-giisana zaa'id u noqdo so waxyaabaha Soomaalida ugu badan u keeni kara ama caalamka u keenana hypertensionka ama dhiig karka waxaa aad ugu badan stress qofku fikiraa walwala xaalado famil xaalado kale shaqo adiga caqabado badan aad iska haysto so markuu ku yimaado waxaa laga rabaa inaa history taking-ka dhakhtarka horta laba wax ku gaara go'aan waa history taking iyo physical examination iyo lab uu dirsado labka marka laga soo tago dhakhtar ahaan anaga marka labka go'aanka ugu dambeeyo labka hypertension wax weyn oo ka qaban kara badan ma jirto laakiin labada dhakhtar laga rabo asaasi labadaas waa inuu history taking sameeyo history taking waxa laga wadaa qofkan ina aad u wareysato macnaha xaaladihiisa history taking qaybo kala duwan leh aad ina xaaladiisa u wareysato tan labaad waxaa physical examination ina ku sameyso asi dhaxal ma gala badana family history weeyaan laakiin inta ugu badan waxaa waaye wax la xiriira stress ama wax qofkaas ana noloshiisa ku qabsaday waaye wax inta ugu badan genetic ahaan ma soo gudbin ma genetic ma jiro inta ugu badan wax genetic ma jiro cudurkan hypertension ma genetic totally cudurkan wax maanta la dhigi karo 100% hypertension genetic uu ku imaada ma jiro genetic waxa la wax walba hidisida ama hooyada ka dhaxash ama aabaha ka dhaxash soo cudur noqdo ma aha inta ugu badan congenital waxa laga wadaa wax lagu dhalan karo waxa lagu dhalan karaa tusaalaan qofka meeshan waxa ku yaal xidido ayoota la dhaa xididka u weyn dhiiga wadnaha ka soo qaado kaas camal dad waxa ku jira aneurysm ama ku yaraado soo yar oo dhashay qofka so dhiigi jirka ma bambay kara ma
so wuu keeni karaa marka taas secondary u galaa marka cause waa marka hadda annaga markii aan Muqdisho aan ka hadalno numberka dadka xanuunkaas qaba maxaan ku qiyaasi karnaa Walahi. horta data sax oo analyze wax sameeyay ma jiraan ama isbitaal ilaa hadda sameeyay mostly inta ugu badan ardayda theesida sameeysa qalin jibinta sameeysa way ka qoraan hypertensionada laakiin wax maanta soo aruuri ama maktabad soo aruuri soo dhahday intaas la hayo data sax ma jirto laakiin isbitaalka hadda ama aamino kiisaska ugu badan ee la qabto hadduusan lambar 1 ka lambar 2 kiisaska ugu badan oo internalka so marka waa dareemi kartaa marka qof walba oo age-ka barka waran doctor ha okay waxaa jira horta cudurkan waxa la hayo risk factor waxa laga wadaa macnaha dad qodobada halista ha u keeni karo macnaha u nugul waxyaabo u nugul jiri karo so age-ka kamid so above 50 badan waxa la dadku u nugul yihiin cudurkan konton waxay ka badan oo dhan aad u nugul yihiin so sidoo kale qofka obesity aad u buuran so dadka Soomaalida laakiin waxay isku qaldaan dadka waxay isku qaldaan la waxaa jira waxa la over age iyo waxaa jira waxa la obesity standard WHO waxa la sameeyaa BMI waxa la BMI waxa laga wadaa qofka dhirirkiisa iyo culeyskiisa la isku qaybinaa culeyskiisa dhirirkiisa laba loo qaybinaa so markuu ka bato 30 tusaale ahaan qofkan 80 waa kgs dhirirkiisa wuxuu noqday 1.75 oo kale centimeter laba mar isku dhufanay 80 u qaybinay meesha uu ku soo dhaco hadduu 30 ka bato waa obesity ha marka sidoo kale over age waxa la yiraahdo overweight waxa laga wadaa macnaha wadadii wuxuu ku socdaa obesity tusaale ahaan weli ma gaarin qofkaas camal waxa la dhigi karaa wuxuu joogaa oo kale standardka marka wixiis isku qaybis wuxuu ku soo dhacaa 6 oo kale BMI-giis waa ku socdaa wadada waa ku socdaa so waxa ugu badan ee hypertension keenan obesity inta ugu badan hadduusan Soomaaliya ma ka hadleen waxa ugu badan obesity stress waxyaabahaas waa aad ugu badan ka waran ayada xagga dhafarka horta wax walbo insomnia stress keena insomnia maxaa laga insomnia hurda la'aan waa macna qofkan standard waxa loogu talagalay 8 hours inuu hurdo 8 saac standardka caadiga ah tusaale ahaan habeenkii oo dhan oo dhafraa suuxina shaqo leeyahay 2 saac hurdo biri ma shaqaysan karo stress dhaca so stresskaas BB-giisa wixiisa dhan waxa caqabad keeni karaan inuu lagu halgalo hypertension qofka way la geli karaa cadaadiska dhiigiisa maskaxdiisa sababtoo waxa ugu badan ee energy-ga caadi jirkeena isticmaala waa maskaxda so maskaxda ma suuradin maxay sameeyeen marka over inta loogu talagalma in ka badan energy isticmaala dad waxaa jira isticmaalo waxyaabo ay ku soo jeedaan sida dadka maaragtay balwada isticmaalo oo kaleeto risk factorada ugu badan ku jira risk factorada dadka soo hadlayna dhayni age-ka iyo stresska waxa kale ku jiro wax walba muqaadaraad waxa ula jeednaa alcohol ha cabo qofkan jaad ha cuno sigaar ha ku dhafro ha cabo wax walba adig risk factorada ku jira waxyaabahaas oo dhan oo keeni kara macnaha hypertension rag iyo dumarka marka halkaas laga hadla farqi ma u dhaxeeyo wax weyn oo dhaxeeyo ma jiraan waa ka sameeyay risk factoradaas qofka hadii laga helo wuu gali karaa wadadaas macnaha laakiin anaga hadda kiisaska isbitaalka waxa ugu badan waxa waaye qof waxa ku imaanaa over tusaale ahaan obesity over age waxa ula jeedaa macnaha age-ka 50 go dhaafay tusaale ahaan 60 sano jira kg-giisna waxa laga yaabaa inuu yahay 120 waa cabir hypertension wadna garaaca iyo dhikarka maxaa ka dhaxeeya calaaqo badan ka dhaxay karta sababtoo wadnaha waxa bambaynayo dhiig bambaynayo so qofka xitaa hadii dhiiggiisa yar yihiin way keeni kartaa macnaha in wadnaha dhiigga marka uu yar yahay wuxuu isku dayaa intuu tuuri jiro inuu tuurabo so sababtoo jirkan xubintan waxay u baahan tahay intii qaadan jirta ka yar marta ayada waxa wadnaha marka wuxuu isku dayaa inuu aad u bambayo marka wadnaha qaybtiisa hoose ventricles waxa macnaha murqo waaweyn ka samaysantaa murqahaas waxa loogu talagalay dhiig inay bambeeyaan murqihii marka maadaama meeshan dhiig badan isku jirin waxay isku dayaan inay xoog ku bambeeyaan ayaka hypertrophy dhaca weynaana contraction badan sameeyaan hadhow hypertrophy ku dhaca marka way weynaana waxyaabaha keeni kara ku jira hypertensionada keeni kara marka waxay u baahan tahay iyadana waxay keenay koosaskaas iyo waxaas la xalay u baahan tahay see loo hortagi karaa marka walaa cudurkan inta ugu badan waxa laba qaab horta loo daaweeyaa waxa la hayaa lifestyle modification iyo drugs caadi marka la daaweynayo markii laga hortagaayana waa in qofkan horta uu xiriir la leeyahay tusaale risk factorada soo sheegnay qof u nugnaayo dhan waxaan rabnaa doctor daawada inta kuma sheegi karna
mas-uuliyadda ma qaadanayna qof inta isticmaalo ama nidaamkaas maro laakiin waxaan rabnaa see looga hortegi karaa keliya aan bulshada la wadaago marka laga hadlaayo ka hortag waxyaabihii oo qofkan u nuglaa oo u keeni lahaa dhiigkarka aa ka hortageena tusaale ahaan obesity ah qofkan macnaha wuu buurnaa qofkan wuu buurnaa waa inuu exercise sameeyaa waa inuu socdo maalintii jimicsi waa inuu sameeyaa oo fildigaas uu ku jiro oo kasoo dagaa macnaha qaybtaas waa ha dadka waxaa jiro oo kale mo stress aad macnaha walwal badan jiro waa in qofkaas walwalka uu yareeyaa wax walba walwalku keenayna uu iska yareeyaa sababtoo haddii kale fildigii uu kala ahaa hypertension ama dhiigkarka haddii qofkan uu ahay qof isticmaalo salty badan cusbo badan waa in salty restriction uu isku sameeyaa uu yareeyaa cusbada uu isticmaalaa so waxyaabahaas oo dhan waxaa uga hortagi karnaa inaan galno meesha waddadaas bulshada inta badan waxaa la maqalnaa hebel dhiigkar uu qabaa raashinkiisa laga dhaafo cusbada haddana lama wada fahansana sababta cusbada la iskaga ilaalina maxay tahay horta waxyaabo badanaa jiro sababtoo waxyaabaha waxaa jiro dhiigkarka marka lagu sheegayo ma aha waxa meesha cadaadis uu ka jira xidid waa exactly xidid waa so xididkaas marna wuxuu sameynaa vasodilation marna vasoconstriction waxaa ula jeedaa marna dhiiguu cadaadina wuu bambeynaa marna wuu kala baxaa dhiiga kushushumaa so cusbada waxay ka mid tahay waxyaabaha saameynta ugu badan leh xidid ku leh no construction inta ugu badan sameysaa sababto haddii construction sameyso maxaa dhacaya marka dhiiggiyaa yaraanaya dhiiggi wuxuu ku yaraanaa peripheralka macnaha organada kale xubnihii kale dibid so waa imaan kara waxyaabaha faktarada keenay ka mid tahay marka hypertension saas darteeda loo dhaho qofkan ha iska ilaaliyo ha joojiyo dhiigga maskaxda ku furmay codkiiyaa tegey aan maqalnaa see taas ku imaantaa horta complication waa kaas complication waxaa ula jeednaa dhiigkarka marka wax laga qaban waayo oo la daaweyn waayo waxa uu keeno waa waxa uu keeno waxaa lagu magacaabaa stroke alla stroke waxaa waaye dhiig madaxa ku furmay laba qaybaa jirta marka stroke waxaa lahaa mid waxaa lahaa hemorrhagic dhiiga ku furmay macnaha maskaxda midna waxaa lahaa wuu xirmay ischemic macnaha xididka waa kana mugta ha xididka waa kana clotina xir macnaha sababtoo dhiig ku filna waay mugta xididka yaa xirmay qaybtaas ka dambeysa way dhimanay ha meeshuu ku xinjiroobi daawaa la siin waa mugta qofkaas qaybtaas ka dambeysa way dhimanay so marka qaybta afesiga u qaabilsan qofka inuu hadlo way dhimatay already macnaha ama dhiigga ku furmay ha loss of blood dhacay qaybta dhameedo qof u qaabilsanaad inuu hadlo qaybta dhameeda waxay weyse dhiig ku filan oo qaybta maskax ka tirsan so dhiig ku filan daaweysa qofka soo u hadlaa marka maba hadli karo so waxaa kaloo dhici kara lug iyo gacan inuu qof ka dhacdo exactly marka macnaheedu waxay tahay qaybta uu ka dhacay ma ahane ama ischemic uu ku dhacay ischemic waxaa ula jeedaa xinjirowga macnaha maskaxda qaybta dhiigga weysa ma ahane dhinaceeda kalaa mar walba horta qofka naafka ka noqda tusaale ahaan xidid inta ku yaalo qofka wuxuu sameeyey tusaale ahaan wuu xirmaybo qaybta ka dambeysa way dhimatay mo disman maskaxda si u shaqeysa waxaa waaye qaybtaanay la shaqeysaa macnaha qaybtaanay la shaqeysaa so marka qofka marka inta markuu wax ka weeyo labadan way dhaceen marka waxyaabaha asi iyo booli markaasoo dhinaca midig ka caafimaad qabo oo dhinaca bidix ka xanuunsan yahay that's exactly so marka qofkaas haddii uu kalootin yahay oo daawooyin la siiyo inuu furmo xididkaas uu furmo waa u badan taha laakiin hemorrhagic hadduu yahay wax laga qaban waayo 24 hours waxaa la jeedaa 24 saac haddii qofka dhiig maskaxda ku furmo oo badanaa wax laga qaban waayo sababta hemorrhagic only waxaa waa in la furo laakiin annaga aan bukaanku sideen imaan see lagu dareemaya qofka maskax dhiig ku furmo horadu waa wax la fahmayo waa tusaale ahaan qofkii tusaale ahaan ama sanka dhiig imaaday ama waxaa dhacay waxaa jiro wax lahaayo ama waxaa dhacay tusaale ahaan afka qalloocday sensation kama dareemayo dhinaca oo dhan ama markuu noo imaado markaas oo noo imaado calaamadaha aragna isla marka CT scan loo diraa CT scan wuxuu soo sheegay qofkan nooca stroke uu yahay so hadduu hemorrhagic yahay that means waa neurology waa in la furo maskaxda neuroanatomy uu ka shaqeeyo wadankan waa available ma waa dareemi kartaa so qofka marka already xanuuno kale oo xiriir leh oo cause gareey ma jiraan sida hadda taa sheegay tusaale ahaan qofkan hypertension ma qabi jirin kilidu ka jirana oo kale renal disease oo qaba kiliya laga bixi tii kala halawde so way keeni kartaa sababtan waxay tahay kilida waxaa jira qayb ka tirsan oo maado soo saarto maadadaas waxay sameysaa constructionada dhiigay sameysaa so ama vasodilation ay sameysaa
anyway marka waxaas maadada soo saaraysa sababi karto waayahay ugu dambeyntii marka doctor ay bulshadana daawanayso shaqadiifka daawanayso tartaaranka iyo maxay tahay adres horta barnaamijka caafimaadka aad sameynaysiin horta aad ugu mahadsantihiin waa wax loo baahan yahay waana ku taxanahay waana wax inta ugu badan loo baahan yahay bulshada in laga wacyigeliyo dhakhaatiirta Soomaalida ay sameeyaan barnaamijka maanta aan ka hadalnay ee dhiikarka wax maanta inta lagu soo koobi karo inta aan sheegnay ma aha bulshada marka qof walbo oo dhiikar qabo isbitaalka u dhow oo ka heli karo caafimaad waxa aad uga talin lahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo isbitaalada in bukaanadaas aad loo daryeelo laga warqabo qofkii qabana daawo loo soo qorana Soomaalida aad waxa waa madax adeegeena u badan yahay qofkii maadaama la dhahay kaniiniga noloshaada waa qaadanay markuu ka go'o haddii xaalad kale ay kugu soo kordhi weyso dhiigaadan iska cabir control farmashigana ka qaado marka waxa laga yaabaa inuusan qaadanin 10 xabo uu cuno so marka waxa kula talin lahaa marba hadii loo dhaho dhiikara qabtaa daawada qaado adoo hubinayo waliba haddaadan ku qanacsaneyn xitaa isbitaalada way badan yihiin xamar isbitaalo kala tag iska xaqiiji laakiin farmashi ha tagin soo farmashi ha tage dhiikara qabtaa lagu dhahay 2 xabo qaadata ma ogid nooca uu yahay waxa kugu keen waxa laga yaabaa cudurro kale inaad qabtid oo ku heenay renal disease qofkan qaba hypertension ku keen so BB yara laga cabiray maxaa ku ogaan kartaa inaad qabtid clinical diagnosis u baahan tahay sax marka iyo khatar inaad la xiriirtid soo marka bulshadu waxa ku wacyigelin lahaa qofkii qaba iyo qofkii aan qabin qofkii qabo daawada si sax u qaato qofkii wadada ku socda sida dad soo sheegna wadadaas ku socdo waxyaabaha tibiska aan u tilmaamna sameeyo tusaale ahaan haddii obesity ahay ha excess badan ha sameeyo si uu obesity ugu baxo haddii more stress uu ahay oo problem uu haysto problemada si ugu bixi lahaa falkeeda ha gaalo hadduu uu yahay qof drugs iyo alcohol iyo adiga waxyaabo oo maandoori isticmaalo iska jooji ay maandoori uu sababi karaa wadadaas uu ku keeni karaa risk factor هذا ما صدق دكتور سنتا داوديال انت waxaan ku soo gabagabeynaya barnaamijka la hadal dhakhtarka raadiyo TV Shabeelle barnaamijka ma hada ka gaarto waxa martay ugu ah Dr. Ibrahim Macalin Cabdullaahi oo ka howlgala isbitaalka Maama Amina General Hospital ee magaalada Muqdisho garan degmada Darkiile xaafada Macaanka barnaamijka ay martay ugu ah dhikarka ayaan ka hadlaynay tan iyo barnaamijkan la caalinta kulmi doono nabadgelyo saaxiibayaal midnaan caynaynin oo caradina hala